kulanti haboon daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warkeegii habeenkani caawa haddaba qodobada warka caawa ugu door korna daawadayaal haydin ku bilowno madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa mar kale maanta geli dambe guddoomiyey kulamada dardargelinta waxqabadka xukuumadda dalka suuriya arrimihiisa ayaa waxaa ka qabsamay kulan looga hadlayo magaalada ankara ee dalka turkiga wararkaas baa daawadayaal ugu door karoon warkiina habeenkani caawa kusoo dhawaada iminkana daawadayaal wararkii oo faahfaahsan bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa maanta geli dambe mar kale guddoomiyey kulamada looga hadlayo tayo awoodgelinta iyo waxqabadka xukuumadda jamhuuriyadda jabuuti shirka maanta ayaa waxaa diradda lagu saaray isku duwidda hay-adaha dalka u qaabilsan arrimaha istaageersiga qaran iyo xoojinta arrimaha bulsho ee jamhuuriyadda jabuuti kulankan oo ka qabsamay xafiiska shirarka madaxtooyada ayaa waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed xoghaye dowladka arrimaha bulsho murwa muna cusmaan wasiirka caafimaadka doctor jaamac cilmi cukiye wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee u qaabilsan xoojinta istaageersiga qaran shirkani maanta ayaa waxaa kasoo baxay in la xoojiyo dadaalada kala duwan ee xukuumadda ay ku aadan horowdhigga taageerada bulsho dhinacyada waxbarashada caafimaadka iyo garabgalka arrimaha bini-aadamnimo ee jamhuuriyadda jabuuti kulankani ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle waxa uu dalbay in la dardargeliyo siyaasadda xukuumadda ee ku aadan xoojinta arrimaha bulsho iyo garabgalka dadka ay hayntoodu hooseyso taas oo loo maraya buu yidhi wadashaqayn buuxda in ay yeeshaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee qaabilsan arrimahaasi u xil saaran gaar ahaana horowdhigga arrimaha bulsho ee jamhuuriyadda jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo kulankaasi khudbad ballaaran ka jeediyey waxa uu ka hadlay in kulanka maanta uu yahay mid si gaara looga hadlayo xoojinta arrimaha bulsho iyo tallaabooyinka xukuumadda ee ku aadan in la dardargeliyo istaagarsiga qaran ee jamhuuriyadda jabuuti wariye khadar cabdilaahi ayaa inoo soo egay hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda kulanka maanta waxaynu ku gorfaynaynaa siyaasaddeenna horumarinta bulshada iyo adeegyada aas-aasiga ay u baahan yihiin bulshadu hadday noqoto waxbarasho caafimaad taakulayn iyo taageeridda gaarka ah u ah dadka baahida gaarka leh waxbarashada dadka waaweyn aynu uga gol leenahay in jahliga lagaga saaro bulshada dhismaha guryo ee loogu talagalay oo qoysaska ay hayntoodu hoysayso iyo arrimo kale waxaana kulanka diiradda ku saaraynaa waxqabadka dalkeenna ee ku aadan horumarinta bulshada waxaynu isdul taagaynaa caqabadaha jira waxaa sababay iyo saameynta ay geysteen intaba waxaynu qiimeynaynaa waxqabadka dowladda iyo howlwadayaasha ka howlgala waaxda horowdhigga howlaha bulshada ujeedada kulanka ayaa ah inaynu ogaano caqabadaha jira ee hor yurura dadaalka xal u helidda habboon ee ka jawaabidda dhabta baahida jirta istaraatiijiyadeennu waa inay ahaato dhammaan mid saamaysa bulshada oo dhan oo ay qayb ka yihiin bulshada oo dhani oo suuragelisa in ay ka shaqayso horumarinta mustaqbalka iyada oo salka ku haysa tixgelin sinaan iyo qadarin oo intuba ah mabaadii loo asteeyey in siyaasadeennu waxqabad ay si dhab ah uga shitaal qaadato waxaynu ka wada hadlaynaa sidii mas-uul waliba uu qaybtiisa uga qaybgeli lahaa tiirinta siyaasadda inamadaysa ee horumarinta bulshadeenna taasi oo aan ku muujinayno wadajirkeenna iyo istaageersigeenna dowladnimo annaga oo taageerayna qof waliba oo u baahan taakulayn si ay ku jirto karaamayn iyo tixgelin ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed oo la hadlay warbaahinta qaran kadib kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in fadhiga maanta lagu soo qaaday arrimaha bulsho iyo xoojinta kaabayaasha horumarka bulsho dhaqaale ee jamhuuriyadda jabuuti waxa uu tilmaamay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu dalbay wadashaqayn buuxda sidii loo xoojin lahaa nolol maalmeedka bulshada jamhuuriyadda jabuuti wariye maxamed cabdiraxmaan ayaa inoo haya kulannada heerka sare ee xoog isweydaarsiga ee uu guddoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa weli sii socda
waxana maanta laga wada hadlay siyaasadda horumar bulsho ee dalka waxana madaxweynaha jamhuuriyadu u sheegay in ay daruuri tahay in xal wada jir loo helo barnaamijyada aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka taqulaynta dadka ay intood hooseeyso bixinta zakada gargaarka ku wajahan helida guriyo bulsho istaageersiga jahiltirka dadka waaweyn waxana uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadu in ay laga marmaan tahay in si isku duwid ay ku dheehan tahay looga wada shaqeeyo arintaasi qodobadani aynu maanta ka wada hadalnay ayaa waxa ujeedada ka dambaysa ay tahay sidii looga jawaabi lahaa baahida bulshada ay hayntoodu hooseeyso waxaana jirta in wasaaradda waxbarashada qaran ay iyadu arintaasi ka galayso qaybta waxbarashada aasaasiga ah taasoo waxbarashadu ay tahay mid bilaa lacag ah oo bilaash ah wasaaradda haweenka iyo qoyska ayaa iyaduna sidoo kale arintaasi ka galaysa dhinaca waxbarashada ubadka iyo dadka waaweyn ee barashada afafka hooyo waxaa sidoo kale ay siiyaan qoysaska ay hayntoodu hooseeyso deeq raashin ah xogey dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada ayaa ah xogeynta doorka muhiimka ah leh maadaama ay ka qayb qaadato barnaamijka taakulaynta dadka ay hayntoodu hooseeyso iyo gudbinta lacagaha iyo weliba qaybinta deeqda raashinka waxaa sidoo kale jirta oo aynu ka wada hadalnay in maanta aynu leenahay dugsiga la yidhaahdo Ecole d'Excellence oo uu meel marshay wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha waxaana dugsigaasi wax ka barta ubadkii aynu soo xulnay ee aqoontoodu ay aad u sareysay waxaana xusid mudan in ay daruuri tahay in aynu xoog saarno maanta waxqabadka dadka baahida gaar kale sidaasi darteed waxa aynu furnay dugsiyo waxbarasho oo iyaga u gaar ah oo ay wax ka bartaan waxaana ay heli doonaan dhammaan xuquuqda ay helaan muwaadiniinta kale ee reer Jabuuti sidoo kale xoghayaha dowladda arrimaha bulshada Marwo Muno Cusmaan Aadan oo warbixinta warbixin ka siisay kulankaasi ayaa waxa ay ugu xog warantay salka shirka maanta uu gudoomiye madaxweynaha jamhuuriyadda oo ahaa bay tiri horowdhiga bulsho arrimahaasi ayaa waxa ay ahaayeen bay tiri mowduuca maanta madaxweynaha jamhuuriyadda uu isdul taagay haddaba daawadayaal xoghayaha dowladku xilliga ay la hadashay warbixinta waxa ay tiri la socod wanaagsan halkan maanta waxaa ka qabsoomay shirkii aan la galnay madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Umar Geele aniga iyo dhowr wasiir oo kale su-aasha laga hadlayna maanta waxay ahayd horumarka bulshada sidee loogu dhabeyn karaa shicibweynaha wax la wixii uu u baahnaa xaq dhaqaale xaq caafimaad xaq tacliim iyo xaq waxbarasho ayaan ka hadlaynay waxaan kaloon ka hadlaynay horumarka bulshada in loo sameeyo ay tahay waxay ka bilaabmaysaa in lala dagaalamo saboolka wasaaradda aan mas-uulka ka ahayna hawsheedu waxay tahay la dagaalanka saboolnimadu sidii mashruucyo iyo horumarin hindisaha madaxweynaha anagu xilli walba daba socona siaynu horumarin lahayn marka halkan maanta waxaan kusoo sharaxnay mashaariicda ka hirgalaa wasaaraddan anagu xilli walba kaashanayna wasaaradaha kale walaalaha ee nala shaqeeya tacliinta caafimaadka wasaaradda haweenka wasaaradda beeraha iyo ta deegaanka intaa wasaaradoodu isku tagay ayaan u baahannahay inay nala hawlgalaan si aan ula dagaalami lahayn saboolnimada saboolnimadaasaan doonaynaa inay weji aan u yaallo horta oon garano ayaa saboola bacdeen halkuu ku nool yahay kolkaan intaa ogaano inaan baahidiisa garano baahidiisa kolkaan garanana inaan mashruucii u dhowaa reerkaas la siiyo uu ka qaybgalo ayay muhiimadda u horeysa tahay muhiimadda labaad waxa weeye reerka dhibaatada ku jira marka la helo waxaa loo baahan in la ogaado caafimaadkiisu halkuu joogaa tacliintiisu halkay joogtaa meesha uu degan yahay muu ka helayaa wuxuu nolol maalmeedkiisa ku hagaajiyo iyo muu haystaa wixii uu noloshiisaas kusoo biiri lahayd hadday tahay maalgelin amba shaqayn ta saddexaadna waxa weeye inaa si gaara loo eego ayaa loo baahan yahay dadka bulshadeena ku nool ee baahida gaar kale iyo dadka waayeelka wasaaraddani waxay iyaduna ka shaqaysaa inay u horumariso ay u ansaxdo xeerarkii iyo la garabjoogii dadkaasi ee baahida gaar kale iyo dadka waayeelka wax loogu qaban lahaa intaa uu shay waan soo bandhignay maanta shirkani maanta waxaan kaloona ku dhegaysanay halkan waxa la wixii howl wasaaradaha kale ay ka qabanayeen marka laga hadlayo horumarka arrimaha bulshada si guud ahaaneed waxaa muhiim ahaa oo maanta shirkan nooga soo baxay in wasaarad kastaba ay ka howlgasho shaqadeeda ay ansixiso ay samayso ay shicibka gaarsiiso laakiin sidee baa waxaa oo idile la qabanayo layskugu keeni lahaa oo loo samayn lahaa iskaashi dariiqad mida ku salaysan oo la doonayo wasaarad kastaba iyadoo maal gelinaysa amba daraasaadki keenaysa amba xirfadii keenaysa si jawaab isku jira oo annagoo isku duuban aan jawaab u keeni lahayn bulshadeena Jabuuti guud ahaan
wararka madaxtooyada hadii aanu ka imanno xagga wararka diblomaasiyadana wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane maxamuud cali yuusuf iyo dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ruushka sergey lavrov ayaa waxaa maanta ay isweydaarsadeen dhambaalaha hambalyada ku saabsan sanad guulaha afartanaad ee ka soo wareegay bilowgii iskaashiga jabuuti iyo dalkaasi ruushka labada madax diblomaasiyadeed ayaa waxaa dhambaaladaasi ay ku xuseen iskaashiga wanaagsan ee xagga diblomaasiyadda ay ka dhexeeya jabuuti iyo moscow waxaana ay tilmaameen inay ka go'an tahay kor u qaadida wada shaqaynta ee diblomaasiyadeed ee jamhuuriyadda jabuuti iyo dalkaasi ruushka jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxaa maanta ay marti gelisay kulanka lixaad ee xeerasha ee heerka degmo ee la dagaalanka kooxaha aragixiso waxaana shirkaasi uu ka furmay hoteelka campaniski balas kulankan ujeedada loo qabanqaabiyey ayaa waxa ay tahay xoojinta wada shaqaynta dalalka bariga afrika ee ku saabsan la dagaalanka kooxaha argagixiso iyo ka hordhaga dilalka qorshaysan iyadoo la dardargelinayo laamaha arrimahaasi ay khuseeyaan shirkani ayaa waxaa guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha mudane xasan cumar waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan waxaana soo qabanqaabiyey xeer ilaaliyayaasha jamhuuriyadda jabuuti oo la kaashaday xeer ilaaliyayaasha dunida ee ku bahoobay dalada guud ee xeer ilaaliyayaasha kulankani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli jabuuti ay door muhiima ku leedahay xoojinta ammaanka degmada geeska afrika wasiirka arrimaha gudaha mudane xasan cumar maxamed oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu ka waramay ahmiyadda kulankaasi uu xambaarsan yahay iyo sidoo kale martigelinta jamhuuriyadda jabuuti hadalkii wasiirka waxaa inoo soo eegtay wariye faatima saalax shirka lixaad ee hay-adaha caalamiga ee la dagaalanka argagixisada ayay ujeedada ka dambeysa ay tahay in lagaga wada xaajido lagana falanqoodo sidii loola dagaalami lahaa loogana hordegi lahaa argagixisada saameynta ku leh gobolka sidaad waad ogsoon tihiin argagixisada ayaa saameyn ku reebtay caalamka gobolkana waxa uu noqday caqabad in hor yuur yarta maalin walba argagixisadu sidaas awgeed waxa aanu dhegadhegaynaynaa shirkani maanta sida aad geestinana aad inooga soo bandhigtaan habkii iyo qaabkii loo xoojin lahaa loogana hordegi lahaa argagixisada la dagaalanka argagixisada ayaa ku salaysan in hortaba xidhiidh dhow la yeesho dhammaan waaxyaha ay khusayso arrintaasi si looga gaadho hadaf guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo qorshaha ee golaha baarlamanka ayaa waxaa maanta iskugu yimaadeen fadhi looga hadlay mashruuc xeer oo soo gaadhay golaha baarlamanka kulankaasi ayaa waxaa guddoomiyey xildhibaan sharmaaka muuse aare waxaana u joogay xukuumadda wasiirka miisaaniyadda mudane boode axmed rooble mashruuca fadhigani looga hadlay ayaa waxa ku saabsan yahay wax ka bedelka nidaamka cashuur ururinta jamhuuriyadda jabuuti kaasoo lagu talagalay in la waafaqsiiyo dadaalada kala duwan ee xoojinta dhaqaalaha jamhuuriyadda jabuuti mashruucaasi waxa uu yahay sidoo kale mida looga hadlay fadhigii ay iskugu yimaadeen guddoomiyeyaasha guddiyada baarlamanka jamhuuriyadda jabuuti xildhibaanada guddigani markii ay ka wada doodeen mashruucani ayaa waxa ay isku raaceen in la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfaduhuna waxa ay maanta heshiis la gashay jaamacadda tanjin lagu magacaabo ee dalka shiinaha waxaana wafdi ka socdaa dalkaasi shiinaha uu warkacayo guddoomiyaha amba agaasimaha shirkada jaamacaddaasi tanjin uu soo gaaray jamhuuriyadda jabuuti wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha ayaa ugu horeyn ee kulan la yeeshay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi tanjin ka socda oo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga xagga waxbarashada gaar ahaana tobabarka xirfadaha ee jamhuuriyadda jabuuti iyo jaamacaddaasi ku taala dalka shiinaha wasiirka ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay intaasi kadibna waxa uu mas-uuliyiinta jaamacaddaasi uga waramay in xukuumadda jabuuti oo madaxweyne geel hormood ka yahay ay ka go'an tahay laba jibaarka iskaashiga xagga waxbarasho ee jabuuti iyo sidoo kale dalkaasi shiinaha intaasi kadib labada dhinac ayaa waxa ay kala seexdeen heshiiska loogu talagalay in lagu xoojiyo xagga iskaashiga waxbarashada gaar ahaana tobabarka xirfadaha iyadoo xagga jabuuti heshiiskaasi qalinku ku duugay xogeeyaha guud ee waxbarashada mudane maxamed cabdalla mahyuub iyo guddoomiyaha jaamacaddaasi shiinaha intaasi kadib waftigaasi waxa ay u kicitimeen oo loo qaaday halkaas iyo dugsiga sare ee farsamada gacanta ee jamhuuriyadda jabuuti
duty illegal idoo booqday qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay dugsigaasi farsamada gacanta ee league halkaas oo ay kula kulmeen ardayda jamhuuriyadda Djibouti ee barata qaybta farsamada gacanta gaar ahaan waxyaha loogu talagalay gaadiidka masuuliyiinta waxbarashada arintaas ka hadash shin waxay ku saabsanay maati saxiixan wuxuu ku saabsanaa in heshiis sidii maratay isku idaarsan lahaa aqoonta halka ma farsamada gacanta oo halka waliba halka ma transportka ayaa iyay ku saabsanayd taasi oo ka dhigan inaan ardadeeda insha Allah halka ka baxay ay tigi karaan wadanka Shiinaha oo gabi ahaan transport marka la yiraahdo wuxuu qaybsan taay waliba haddana macallimintana insha Allah ay iswiidaarsan doona aqoon wixii ay macallimintaynu u baahan yihiin halka looga fidin doono abdi jaamac oo madax ka ah dugsiga farsamada gacanta ee liiga xagga wararka deegaankana wasiirka hoyga iyo deegaanka mudane Muusa Maxamed Axmed ayaa waxa shalay uu ka qayb qaatay shirka daryeelka ee qaarada Afrika ee xagga deegaanka kaas oo ka dhacay dalka Mali shirkaasi ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayo xoojinta daryeelka deegaanka qaarada Afrika iyadoo ay ka qayb qaateen masuuliyiin ka socotay dalalka qaarada Afrika intii shirkaasi uu socday ayaa waxa wasiirka hoyga ee jamhuuriyadda Djibouti uu la kulmay madaxweynaha dalka Mali Ibrahim Boubacar Keita kaasoo gaarsiiyay ugu horeyn dhanbaal salaam ah oo uga sidii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geel waxaana intaas kadib ay ka wada hadleen hor u dhiga iskaashiga Djibouti iyo dalkaasi Mali wasaaradda madaxtooyada u qaabilsan arrimaha maalgashigu iyo wasaaradda qaabilsan ganacsiga ayaa waxa ay shalay hudheelka Sharaton ku qabteen dood cilmiyeed looga hadlay kobcinta maalgashiga jamhuuriyadda Djibouti kulankaasi ayaa wasaaraddu waxa ay la kaashatay hay'adda Djibouti oo qaabilsan dardargelinta arrimaha maalgashiga dood cilmiyeedkaasi ayaa waxa lagu soo qaaday fudaydinta nidaamyada hirgelinta mashaariicda xagga maalgashiga iyo sidoo kale shirkada abuurka taasoo jamhuuriyadda Djibouti xukuumaddu ay fudaydisay sidii loo aasaasan lahaa shirkad amba sidii loo sameyn lahaa waaxdaasi ee maalgashiga shirkan ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale xogeyaha guud ee wasaaraddaasi madaxtooyada u qaabilsan arrimaha maalgashiga iyadoo kulankaasi uu ku dhacay jawi heer sare ah wasiirka qaabilsan ganacsiga oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku xog waramay ahmiyadda fadhigaasi uu leeyahay jamhuuriyadda Djibouti oo ku saabsan buu yidhi in la suura geliyo kobcinta ama xoojinta dadka maalgashiga ka sameynaya jamhuuriyadda Djibouti wariye Fatima Saalax ayaa inoo soo eegtay hadalkii wasiirka kulankan maanta aan iskugu imanay ayaa ah mid muhiim u ah dalkeena iyo sidoo kale soo jiidashada ganacsi taasina waxa aan si gun iyo barma qayb ka ah dib u habaynta loo sameeyay dalka si loo gaaro aragtida ama yoolka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku rajayn weyn in Djibouti noqoto xundurta dhaqaale ee geyiga iyadoo oo aan ka faa'iideysanayno goobta istaraatiijiga ee dalkeena ku yaallo dib u habaynta iyo ujeedada ka dambeysa ay tahay in dalkeena noqdo ku si aad ah u soo jiita uguna firfircoon si loo qiimeeyo waxqabadka heerka gobol marweyn iyo mudayaal jamhuuriyadda Djibouti ku talaabsatay dib u habayn waxaana sidaasi darteed aan ku noqonay wadanka lixaad ee dib u habayntaasi dhaqan gashay sidaasina waxa sheegtay hay'adda doing business gaar ahaan waaxda shirkad abuurka oo dalkeenu uu ahaa markii hore 127 imikana waxa uu noqday 115 sanad gudaheed waxaan garowsanahay in dadaalkan la taaban karo ay yihiin midhaha ka dhashay dib u habaynta oo jeexaya hore Umar Baaxadle asaaska shirkadaha gaarka ayaa ah rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda ku haween in dalkeenu uu hore u maro intaasi kadib dad cilmiyeedkaasi ayaa waxa uu ahaa mid maanta sidoo kale sii socday oo ka qabsoomay hudheelka Sharaton waxaana ka qayb qaatay xogeyaha guud ee wasaaradda madaxtooyada u qaabilsan arrimaha maalgashiga iyadoo kulankan diiradda lagu saarayo sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa waaxda maalgashiga ee jamhuuriyadda Djibouti sidii aan ula jaanqaadi lahayn higsiga xukuumadda ee ku aadan hirgelinta nidaamyo suuban oo loogu talagalay in lagu tayageliyo waaxdaasi maalgashiga shirkadda dalka u qaabilsan arrimaha maalgashiga ee NPE ayaa dood cilmiyeedkaasi waxay ku soo bandhigtay in xukuumaddu ay ugu talagashay fudaydinta waaxyaha loogu talagalay xagga shirkad abuurka iyo ka qaybgalka hor socodka waaxda private-ka ee jamhuuriyadda Djibouti dad cilmiyeedkaasi ayaa waxa uu noqonayaa mid sii socdoona ilaa iyo maalinta bari kaas oo amuuraha looga hadlayana ay noqonayaan xoojinta waaxdaasi maalgashiga
xogey dowladka dhallinta ee sportiga ayaa ku hawlan ciyaaraha ee dalalka ku buhoobay ee badweynta hindiya kuwa ku hareersan oo dalkeenu u marti gelin doono ciyaarahaasi waxay noqonayaan mid ay ka qayb galayaan ciyaartooy fara badan oo ka socda dalalka ku hareersan ee badweynta hindiya warar amuurahaasi ku saabsan wariye maka cabdi ayaa inoo haysa oo inoo soo diyaarisay makoy kusoobantay naasir cumar xogeyaha dowladda dhallinyarada ee sportiga ayaa isagu maxamed حسن محمد كامل جاري إسبيتال كامل التري السوداني جاي سوى يهلني أنا لتليا وجارسينتا مدينة صالح وقاسمها مع كقرنة توبرك عيارة سبورتيا سعيد علي حسين بوقشدني أي يدو دبجوكتا ودير جرو وعيارة دحمرية جزيرة ذا يجو كهار السن بدو إنت هندية أي كقب سوم يدل كنا وحن وجدت كقدم بيويا هاي بوقشدني سيا يورك لها يم تيادة دري الكردس مها مهم كأه دكتور كاسي مل التري اللي هو تلا جلدن عيادة حبينتا ciyaarahani ee qabsoomaya waxaana kulkii ay soo gaareen halkaasii ku soo dhaweeyay wafdi balaaran oo ka kooban taliyaha ciidanka qalabka sida Cali Xasan agaasima isbitaalkaasi Colonel Midian ee maamulaha xafiiska wasiirka Dr. Sadiq iyo agaasimaha caafimaadka isbitaalkaasi Colonel Nashaad Fadhi ee intii lagu guda jiray kulankaasi xogeyaha dowladda ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa isagu meel dhigay inuu sharaxo ujeedada iyo waxyaabaha lagu sugayo ee kulanka ni maanta ee ambaandale boqoshada uu ku gaaray dhaqtarkaasi Colonel Median geeshiisa ayaa waxa uu ka hadlay talaabooyinka la qaaday si loo diyaariyo ciyaarahani waxaanu xaqiijiyay xogeyaha dawladda ee dhalinyarada iyo ciyaaraha in shaqaalaha caafimaad ee dhaqtarkaasi ay diyaar u yihiin kormeer caafimaad oo wanaagsan ee kulankaasi kadibna xogeyaha ayaa intaas kadib bilaabay boqosho uu ku soo maray qaybaha kala duwan ee isbitaalkaasi uu ka kooban yahay mas'uulkaas ka hadlay sheegay in diyaar ay u yihiin dhammaan kooxaha caafimaad ee isbitaalkaasi wixii daryeel caafimaad ee xogeyntu ay u baahan tahay aad ayaan ugu faraxsanahay wiil soo dhaweynta xogeyaha booqashadiisa uu kusoo gaaray dhaqtarka military anagoo fursad u helnay in uu soo indhendheeyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay waxaana uga mahadceliyey booqashadiisa iyo wadahadalka wanaagsan ee ina dhexmaray intii kulankaasi labada dhinac uu socday xogeyaha dowladda ee dhalinyarada iyo ciyaaraha oo isagu kulankaasi ka hadlay kadib ayaa waxa uu ka waramay ujeedka socdaalkiisa Ciise Ibrahim ayaa Toujours dans le cadre des 11e Jeux de la CJOCI. Il y a aan ku guda jirno soo dhaweynta iyo qaban qaabada ciyaaraha gudiga dhalinyarada ee badweynta India oo maraysa caadadkeedii 11aad ayaan waxaan maanta ku suganahay dhaqtarka ciidamada qalabka sida ee lagu magacdaray Suudaanta si aan u soo booqano qololka iyo qalabyada kala duwan ee lagu qalabeeyay lagu talagalay ciyaartooyada ka soo qayb geli doona tartankan oo ka socda 6 wadan kuwaas ee lagu daryeeli doono hadii waxyeelo caafimaad ay soo gaadho xilliga ay loolamayaan waxay inaga qaadatay saacad iyo 20 marir in aan soo marno dhammaan qololka lagu qalabeeyay adeegga bixinta caafimaadka dhalinyaradaasi waxaan halkan ka cadeynayaa hadaba in wax waliba loo dhameystiray dhalinta CGSOE sidaas daraadeed waxaan xaqiijin karaa in diyaar aan u nahay soo dhaweynta ciyaaraha gudiga dhalinyarada ee badweynta Hindiya waxaan aad uga mahadcelinnaa wasiirka difaaca ee dalka jarnaal Zakariya Sheikh Ibrahim waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa Dr. Madigan oo ah Colonel iyo Colonel Rashad waxaan xusid mudan waqtiga aan lahayn kulanka khabiirada ayaa waxa ay khabiiradu ku tilmaameen dhaqtarka Suudaanta ee Djibouti inay ka jawaabi karto adeeg waliba oo loo baahan yahay sidoo kale na dhaqtarkaasi uu gaarsiisan yahay darajada 3aad ee tayada hadaba dawadiyal waxaan u maranaa wararka xagga gaashaan dhiga taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka socotay ciidamada dalka Shiinaha iyo sidoo kale saraakiil ka socotay ciidamada ku sugan jamhuuriyadda Djibouti ee Faransiiska kulankaasi ayaa waxa lagu soo qaaday xoojinta wada shaqeynta iyo sidoo kale iskaashiga Djibouti ee la wadaagto xagga gaashaan dhiga ee dalalka sida Shiinaha iyo sidoo kale dalkaasi Faransiiska taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ayaa soo dhaweeyay wanaagsan urajeeyay
ahayn waxa arintaas ka dib uu gudoomiyay kulankaasi isagoo aha mid uu ku soo dhaweeyay masuuliyiin ka socotay dalalkaasi Shiinaha sidoo kale dalka Faransiiska oo xagga gaashaan dhiga xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha mudane Siraj Abdul Qadir ayaa waxa maanta uu gudoomiyay kulankii ugu horeeyay ee gudiga fulinta iyo hirgelinta talaabooyinka lagu garab galayo qaxootiga kulankaasi ayaa waxa lagu soo qaaday qorshaha hay'adda Honors ee kaaligelinta dadka qaxootiga iyo talaabooyinka daryeelka qaxootiga lixda bilood ee nagu soo foodlay amba sanadkan u horeysa kulankaasi ayaa waxa uu joogay xogeyaha guud ee hay'adda Honors ee jamhuuriyadda Djibouti mudane Xuseen Xasan wakiilka hay'adda Burood iyo isku duwaha hay'adaha qaramada midoobay oo ah madan Barbara Mosi kulankaasi ayaa waxa lagu soo qaaday xoojinta ee daryeelka dadka qaxootiga loo fidiyo iyadoo xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ay ka go'an tahay inta kuleen iyo garab galb ay helaan qaxootiga ku sugan jamhuuriyadda Djibouti kulankaasi kadib waxaan wareysi la yeelanay xogeyaha fulinta ee hay'addaasi Honors oo inooga waramay qodobada kulankaasi ku qotobana ee lagu soo qaaday oo sirraf la yiraahdo marka maanta waxaan isku yeernabahayd hay'adihii jamada qurmaha ka dhaxaysa iyo wasaaradihii wadanka caafimaadka tacliinta wasaaradii koobnayd ayaa ka qayb galay shirkan sidee u fiiriyaan ee u eegaan hawshan aan ka soo shaqeynayna in badan oo la yiraahdo plan d'action national ah oo in hay'ad wadanada deeqbixiyaasha iyo hay'adaha jamada qurmaha sidii u eegi lahaayeen ee u maalgelin lahaayeen sidii wax loogu qaban lahaa wadankeena saa ogtihiin madaxweyne Ismaaciil Umar Geele xeerar buu wixiyay qaxootiga laba dhigley iyo xeer buu wixiyay xeerka uu fasaxaya fursado badan qaxootiga si culays badan ugu noqon wadankeena waxaan diyaarinay ajenda wi baan diyaarinay sida wararka dalka oo ciidamada jeendarmeeriga ee brigaadka lagac asal ayaa waxa gacanta ay ku dhigeen 112 qaxooti ama tahriibayaal oo 14 kamid ah ay yihiin kuwaas oo u sii jeeday in ay ka tahriibaan xeebta gobolka Obo iyagoo ku rajaynaya in ay galaan dalalka Khaliijka waxana ciidankaasi jeendarmeeriga ee brigaadka lagac asal kadib markii ay sameeyeen howlgal ay ku soo dhigeen dadkaasi ku rajaynaya in tahriibta intaas kadib ciidanka jeendarmeeriga waxay u fidiyeen gurmadka koobaad kadibna waxa ay u qaadeen halkaasii suudinta aan la wadaagno dalka Ethiopia sidii ay ugu noqon lahaayeen dulkii ay ka soo jeedeen talaabadani ayaa waxa ay tahay mid ciidankaasi jeendarmeerigu ay ka gaareen guul hor leh taasi waxaan soo gaadhay geerida ku timid ee Allaha u naxariistay Muusa Roble Geele oo xalay ku geeriyay magaalada Djibouti marxuunku waxa uu kaga tagay 7 caruur ah iyo 22 kale oo ay sii dhaleen marxuunka waxa uu abti u ahaa Khadija Cabdullaahi Balbalaaf oo ka tirsan shaqaalaha RTD marxuunka waxaan eebo uga baryaynaa inuu ka waraabiyo naxariistiisa jano qoyska ehelka iyo qaraabada oo ka baxayna eebaha awooda leh in uu ka siiyo samir iyo iimaan sidoo kale waxaan soo gaadhay geerida ku timiday Allaha u naxariistay Cali Boqore Xasan oo maanta geeriyooday marxuunku waxa uu kaga tagay 12 caruur ah iyo 24 kale oo ay sii dhaleen marxuunka ehelka uu ka baxay waxa tacsi u diraya mas'uuliyiinta gobolka Dikhin marxuunku waxa uu eebe aan uga baryaynaa in uu ka waraabiyo naxariistiisa jano qoyska ehelka iyo qaraabada uu ka baxayna eebaha awooda leh in samir iyo iimaan uu ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raaji dawadayaal kuwaas waxay ahaayeen wararka dalka ee habeenkani caawa ugu dooroonaa iminkana waxaan u imaleynaa halkaasi wararka caalamka iyadoo ay kala duwan yihiin qodobadu balse waxaan ku soo dhaweyn ugu horeyn wariye Maxamuud Cusmaan Bulxaan oo inoo soo koobi doona wararka ugu dambeeyay ee ugu dooroon ee dunida haddaba Bulxaan waxaan ku bilaabaynaa dalkaasi ee Suuriya xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Turkiga oo diris la maanta waxa uu marti geliyay mar kale kulan looga hadlayo xaaladda dalkaasi Suuriya isku yimaadeen hoggaamiyeyaasha dalka Ruushka ee dalka Turkiga sidoo kale dalkaasi Iran ee kulankaasi maxaa ku saabsanaa maxaana ka soo baxay natiijo
ناصر وسيد عسى تكون كاسي واحد دباته واحد لوجه اللي دباته وده كاسي وحنا شركة وهاشر يسوي مدن مدحونياش وده مدى تركيا إيران يولي بروشكا وحنا لوجه اللي دباته جوتا يجودان وده كاسي سوريا كتجان وحنا الدون يا سيد حل لوجه لها دباته سوريا مدد ده كتجان وحنا يكوكل من مدحونياش وده مدى سيروشكا تركيا إيران مقالة أنكارا وده كاسي تركيا دلالك رجلبات كي يكوكل درستين وحق قبطان دكالك ودن كاس سوريا كصعود الدبر ده هذي صدق ذا ودن هو ودوين هنان كان بدأ أستان أي أسبوع يمد حلمن لبدي مالن ودن بيسى وبوقشة وكجوري مجال ده إسطنبول تركيا مدحونها روسكا فلاديمير بوتين يدق إسه ودن كاس تركيا أي كلن كقاتي ودن كاس تركيا وحنايكا وده هلن أريمدن وحريرك لبدا ودن كدي مركي كلمن لبدا أسي مدحونه أي حاتن وحلقة وده هلدي حردا ودن كاس سوريا سيدي حلو وقاري لحد باتده يربشدها كتشغل مدحوينها الروشكا ايا وحا ومتلي دونا وكاقايب قلي دونا صدح بلوتشين كدي بشركة كدي عدونا سوسي الروشكا sidoo kale shirkaas waxa ka qayb gali doona madaxweyne Xasan Ruuxani madaxweynaha Iran iyadoo hadalkan waxa uu ku soo beegmayaa un kadib maalmo markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuu ku rajayn wayahay in ciidamada Mareykanka ay ku sugan wadanka Suuriya uu ka soo saari laha oo 2000 oo ciidan halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka ayaa waxay la dagaalamayeen kooxaha argagixisada ee isku magacaabo dawladda Islaamiga ee Daesh National ee waa sida sheegtay hadaba dalka Suuriya arimihiisa hadii aanu ka imano waxa la maanaa wararka qaranka Afrika ee dowladaha Niger Sudan Chad حال قصة ورامي يلي بي ما تعرف كشرين بقال هذا نيامي تلك النجر حرام توال محاي كشرين محانا وقصة بس أنا كلن كاسيس كوفي مدين كلن كاسيس ناصر واحد يلا دل قصة هاي يي أريما كو أدن أمان كي يدل كحدودها كدعاء كلن كاسيس وحاي سوي مد وزير الدفاع أريمها جودها أريمها دي بدل دل كلي بي النيجيريا السودان جاب كلن كاسيس وحاي كدعاء ودن كنيجيريا كلن كنا يي وحاي لقوه شيء sidii ay iskaga kaashan lahaayeen ugana wada shaqeyn lahaayeen arimaha ku aadan amaanka xuduudaha iyo ka hortaga dilalka ka dhaca xuduudaha iyo dambiyada caalamiga sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay kulankaasi maanta waxaana kulankaasi u joogay oo ka qayb galay madaxda ciidamada wadamadaasi iyo waliba masuuliyiinta sirdoonka wadamadaasi waxaana ay ku heshiyeen in dhamaantood ay ka hortagaan dalalka iyo waliba xuduudaha ka dhaca dilalka ka dhaca xuduudaha faafaynta ayaa waxa sidoo kale lagu soo bandhigay waxqabadka iyo wada jirka ay hawlahaasi iska kaashan doonaan ciidamadaasi sidoo kale waxa lagu soo bandhigay afartaas wadan in ay iska kaashada dilalka iyo waliba arimaha ka dhaca wadamadaasi iyo xuduudaha naasir oo halgalkan ayaa waxa uu qayb ka yahay hawlgalka lagu la dagaalamayo dilalka ka dhaca xuduudaha waxaanu ka bixsan yahay hawlgalka galbeedka Afrika ka jira ee saaxil waxaan hadaba intaas uga imanaynaa wararka xagga adduunka ku ugu dooroon qaybtii sportiga aan soo leexanay Abulxaanow sportiga caawa waxa la sugayaa kulamo xiiso badan ee dhacaan gaar ahaan Barcelona oo la ciyaareysa kooxda Roma dalka Talyaaniga derbiga dalka Ingiriiska waxa noqonaya Liverpool oo marti gali doonta kooxda Man City ee dalkaasi Ingiriiska ciyaarahaas caawa waxa ay ku aad loo sugayo balse dhinaca kale xalay Real maxay dhigtay maxaana ku dhacay kooxdi Juventus Nasra waa sidaa tagtay caawa ayaa waxa la ciyaaraya sidoo kale ta isku aadka tartanka koobka dhagaha weyn ee qaarada Yurub ee UEFA Champions League lugtiisa koobaad ee rubuc dhamaadka amba weekend finalka tartanka caawa ee xiisaha badan ayaa waxa u dhaxmari doona kooxaha Liverpool iyo Manchester City oo hal meel ka wada dhisan wadanka Ingiriiska sidoo kale ta kulanka caawa ayaa waxa u dhaxmari doona kooxaha FC Barcelona iyo kooxda AS Roma Italia ka dhisan waxaana yihiin kulanka aadka diirada lagu hayo labada kooxood ee wadanka Ingiriiska ka wada dhisan Liverpool iyo Manchester City oo ciyaartooda lagu tilmaamay inay kooban iyo kooban ay yihiin oo ciyaar islagay soo bandhigi doonaan maadaama lagu xasuusto kulamadii ugu dambeeyay horyaalka Ingiriiska ay dhaleen dhanka kale ta xalay toola waxa la ciyaaray kulamo xiiso badan oo isla tartankaasi ka tirsan koobka Champions League kooxda Real Madrid ayaa xalay toola tartankaasi wacdara ka dhigtay waxaana ismuujisay inay tahay kooxda u sharaxan marka layte inay mar saddexaad ku guuleysato tartankaasi Champions League waxaana ay saddex gool iyo ibir uga adkaatay kooxda Juventus oo ay kula ciyaareysay gurigeega lugta labaad Real Madrid iyo Santiago Bernabeu ayaa lagu ciyaari doonaa kulankaasi saddexda gool iyo ibirka ku dhamaaday goolasha waxa uu kala dhaliyay Ronaldo laba gool dhaliyay iyo Marcelo goolka saddexaad dhaliyay dhanka kale waxaa jiray kulan dhuxeeyay kooxaha Bayern Munich iyo FC kooxda
isbiin ka dhisan Sevilla kulankaasi ayaa waxa uu ku dhamaaday isagoo 2 hal oo goosha ku raacday kooxda Bayern Munich waxaana caawa isha lagu haya kulamada tartanka koobkaasi Champions League ka tirsan oo fooda isku dari doona kooxaha Liverpool iyo Manchester City FC Barcelona AS Roma kulamadaasi lugta koobaad waxay ka dhici doontaa garoonka Liverpool ay Manchester City booqan doonta halka AS Roma ay soo booqan doonto garoonka Barcelona ee Camp Nou iyadoo caawad minuhu aad isku waydiinayaan ciyaartoyga Lionel Messi halkii xalay Ronaldo uu gaaray iyo dharbaaxadii xoog lahaa ee uu saaray kooxda Juventus ee Barcelona iyo Messi caawad ay ku dhifanayaan kooxda Roma ee dalka Talyaaniga waayo waa laba kooxood oo Talyaaniga ay yihiin ila sidoo kale Maxamed Saalaxna dunida Islaamku iyo dalalka Carabtuba si aad caawa ay u sugayaan gaar ahaan kulanka uu la ciyaarayo Man City oo dalkaasi Ingiriiska ciyaarahaas bay noqonayaan kuwa ugu xiisaha badan daawadayaal ee habeenkan caawa aad kala soconaysaan